n dhaawadiyaal meelkasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka s b t v qodobada wararkayga maanta uga doordaran ayaa waxaa ka mid ah koonfur galbeed oo mamnuucday shirarka ka dhanka ah dowladda federaalka soomaaliya cidda hor taagan dhismaha maamulka galmudug oo la shaaciyey sacuudiga ku hanjabtay inay tallaabo militari ka qaadayso iraan omar oo bilaabay hab gaadiidka muqdisho uu lacag badan ugu samaynayo halis amni oo usub oo muqdisho kusoo wajahan al-shabaab oo bilaabay in ay dilaan odaya in ayissoo diwaangeliyaan qodoada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ka muqli doontaan wararkayga maanta waa maalinimo jimca taarikhdun ay ku beegan tahay sebtembar qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsangolaha wasiirada jubbaland oo shalay shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaa ka hadlay arimo xasaasi a oo ku aadan xaalada cakiran ee maamulkaasiiaaawaaguoomiemaaamed dlagu saareyey amniga dastuurka dib udhaca ku yimid xafladii caleemasaarka iyo ramo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa ugu horeyn ku dooday xaalada ammaanka deegaanada jubbaland iyadoona golaha amniga heer dowlad goboleed laga dalbaday inay soo gudbiyaan habraaca cusub ee sugidda nabadgelyada taas oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha nabadgelyada maamulkaasi waxaa kale oo golahu warbixin ka dhageystay wasaaradda dastuurka taas oo la xiriirta hanaanka dib u eegista dastuurka qabyada ah ee dalka sidoo kaleowa ayaa ku dooday dadaalka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi ay ku bixinayso sidii gib loo soo gebgebayn lahaa dhammaan tabashooyinka ka dhashay doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada kismaayo arimaha kale ee shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid a dib udhici ka yimid xafladii caleemasaarka axmed mudoobe oo lagu waday inay dhacdo golaha ayaa sheegay inwakhti kooban kadib la qaban doono isla markaana dhawaan magaalada kismaayo ayay gaari doonaan marti sharaf kala duwan ugu dambeyn golaha ayaa ka hadlay xariga wasiirkoodii amniga janam oo weli u xidhan dowladda federaalk ee soomaaliya iyagoo faray sayidaha garsoorka jubbaland in arrintaasi ay ku bixiyaan dadaal dheeri ah oo lagu soo daynayo wasiirkaasi dad u badan hobeyn iyo caruur oo ku barakacay duqeymaha diyaaradaha ay wadaan ciidamada kenya gobolka gedo iyo abaaraha ayaa gaaray magaalooyinka baardheer ceelwaq iyo gaarbaharey wararka aan ka helino gobolka gedo ayaa sheegaya in dadkan ku dhaqan halkaasi ay isaga barakaceen guryahooda kadib markii ay soo foodsaartay بي حالد بن آدن نمو او آدو اللي داتا داد كان او بادن هوين ايو عرور ايا انتو أنا دا بادن اساق سواب باركعي ديگا نادر ديراق فافاحدون دارو السلام الرام كولباي بوسار ايو عوز قرن. او كوكالا ترسان ديگ موين كبار ديري غار بحري ايو بلد حاوي قبل كجدو وحين لوكو تاگين مغالا دا بار ديري او قياسي او جرتا لاو بقل اي كنتم كيلومتر حالكي اي كدگنايين باركعياشن او لاها اللي سحافد ايا شاگي ان اي كس so hayaameen xaalado abaareed iyo duqaymaha diyaaradaha kenya ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka gedo waxayna intaasi ku dareen in laga laayay xoolihii ay dhaqan jireen sidoo kale laga jaray isgaarsiintii ay ku tiirsanayd noloshooda hooyooyin la hadlay saxaafadda ayaa intaasi ku daray baar dheer waxaa nagu haystaa guri la'aan shalay ayaa u dambaysay roob ayaa da'yey ilmihii iyo dumarkii waa la isku qoyey bac ma leh wax lagu seexdo ma leh guri la galayo ma leh dhibkaas ayaa na haystaa geesta kale waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan qaybo ka mid a gobolka gedo ayaa ka consaday dowladda federaalk ee soomaaliya in sida uga dhaksiyah badan dadka loola soo gaaro gargaar bini'aadnimo xili saddexdii sanno ee la soo dhaafay gobolka gedo ay haysatay abaaro ra-isal wasaareha soomaaliya xasan cali khayre ayaa xerada tababarka jernaal goordon iyo kuliyadda jaalisiyaad ku booqday ciidamo ka tirsan xooga dalka oo loo diyaarinayo howlgallo al-shabaab looga saarayo deegaanada ay weli maamulaan khayre ayaa sheegay in dowladda dardargelinayso tayeynta qalabeynta iyo dib hubeynta ciidamada qalabka sida ciidamada macalimiinta iyo saraakiisha hogaamisah ayuu ra-isal wasaaruhu uga mahadceliyey dadaaladooda naf hornimada ah ee ay ku badbaadinayaan dhiiga iyo hantida ummadda soomaaliyeed waxa uuna kula dardaarmay in door firfircowni ka qaataan howlgallada shacabka soomaaliyeed looga dulqaadayo dhibaatada r-salwaar xasan cali keyre oo ciidanka uga tagay kudhiirgelinta shaqada ay qarana u hayaan in uu ogaado baahida qalab ee ay qabaan iyo in uu la dardaaramo ayaa ciidamada u caddeeyey in dawladdu muhiimada koowaad ay siinayso bixinta iyo hagaajinta xuquuqda ciidanka ay ku leeyihiin qaranka soomaaliyeed dowladda federaalka soomaaliya oo ciidanka ku samaysay dib uhabeyn ballaaran ayaa wada qorsho dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah arintaas oo qayb weyn ka ah halbeegyada tubta amniga iyo hannaanka ciidamada soomaaliyeed ay ula wareegayaan madaxweynaha soomaaliya da maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa khudbaddii uu u jeediyey golaha guud ee qaramad midoobey uu qayb ka mid ah kaga hadlay muranka badda ee e e u dhexeeya soomaaliya iyo kenya farmaajo e ayaa ku adkaystay in soomaaliya ay doonayso in muranka badda ay xalkiisa gaarto maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee i c j oo iminka kiiskaas u horyaallo waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada kenya ee arrintan ku saabsan ay noqdeen kuwa aan mirodhal ahayn daas darteedna halka ugu dambeeyo ay tahay inuu noqdo kan maxkamadda waxa uu sidoo kale ballan qaaday in soomaaliya ay u hogaamsami doonto go'aan kasta oo ay maxkamadda ka gaarto kiiskan farmaajo ayaa sheegay in kulankii uu habeen hore la yeeshay uhurur kenyata ay isku raaceen in xiriirka labada dal la wanaajiyo islamarkaana arinta muranka badda loo daayo maxkamada i c j hadalka farmaajo ayaa yimid iyada oo madaxweynaha kenya uhurur kenyata uu khudbadii uu u jeediyey qaramamudobe ادومي كوشيغي ان كينيا ايدلال حوغان كو بحيني سو سيدي مورن كدن عب حدودة بدا اه ده ايه كالد حيسا صماليا لوغ حالين لها وده جود الله هنا حريسة وحا افر الاباتن كي بيشان مقدشة مقدشو لغو ديلي نبادون عبد الرحمن احمد عبد الله او كتر وحا غارت كبالاها الصوماليات. دلك مرحومك كا ايا كد الباب كخوريه اي واحدة حرسات او كاترسان ديق مادا ياقشي دا قبل كبنادر هالكاس وصيدو كلاعه اي يهين بوليس كصمال qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ee ku jiray odayaashii soo dhisay baarlamanka soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay wajahayaan walaac dhanka ammaanka ah islamarkaana aysan haysan damaanad qaad amni waxaa la aaminsan yahay in nabadoonka dilkiisa ay fuliyeen xubno ka tirsan al-shabaab kuwaas oo la sheegay in ay beegsanayaan odayaashii diiday in ay booqdaan xarumaha al-shabaab oo uu ka mid ahaa dilkan ayaa qayb ka ah olole cusub oo shabaab ay bilaabeen dayo odayaashii soo xulay xildhibaanada ee amarkooda diidey odayaasha diiday amarka al-shabaab ayaa hadda ku walaacsan in loo soo socdo balse ma jirto cid amnigooda sugi karto marka laga reebo in yar oo dhaqaale haysta oo ilaala qortay khubarada amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga soomaaliya ayaa muujiyey walaac sii xoogaysanaya oo ay ka qabaan weeraro ay al-shabaab ku soo qaadaan magaalada muqdisho iyagoo adeegsanaya gaadiidka dowladda khubaradan dhanka ammaanka ahayaasheegay xogo ku saabsan in al-shabaab ay doonayaan <mimitation> in ay weeraro u adeegsadaan gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidanka militeriga soomaaliya al-shabaab ayaa gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa sideed gaari kuwaas oo ka tirsan gaadiidkii ugu dambeeyey ee ciidanka soomaaliya ku qabsaday weerar ay ku fuliyeen deegaanka caylsaliin ee gobolka shabellaha hoose gaadiidka ay qabsadeen al-shabaab oo aysan ka xirnaen muqdisho ayaa si fudad waxay u soo gelin karaan muqdisho haddii aysan kafejignaanin hatarta ka imaan karta gaadiidkaasi guud ahaan magaalada muqdisho waxaa ka jira hadalhayn xoog leh oo ku aadan halis ka imaan karta gaadiidka ay al-shabaab ku qabsadeen deegaanka ceelsaliin oo ka tirsan gobolka shabellaha hoose wasiirka arimaha dibadda sacuudiga ayaa sheegay in hadda ay furan tahay tallaabooyin dhowr a oo ka mid tahay mid militari kadib markii dhiwaan weerar lagu qaaday xarumihii shidaalka weerarkaas oo lagu eedeeyey iiran inkasta oo sacuudiga uusan doonayn dagaalka ayaa haddana lagala xisaabtami doonaa weerarkii diyaaradaha dronska ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda caadil al jabeer baaritaan uu maraykanka soo saaray waxaa lagu sheegay in weerarka ay ka dambaysay iiraan waxaan eegi doonaa qaababka inoo furan hadda eena hor yaala go'aan ayaa gaaraynaa ayuu yirhi wasiirka arrimaha dibadda sacuudiga oo la hadlay b b c da waxauu intaasi ku daray in go'aankaas <muchas> uu u yaalo iraan kaas oo ah inaykaa tan dagaal iyo naceyb iyo in kale iraan waxay beenaysay inay ku loglahayd weerarka lagu qaaday xarumaha shidaalka ee sacuudiga kooxda xuutiyiinta ee taageerada ka hela iraan ayaa sheegatay inay ka dambaysay weerarkaasi arbacadii xogayaha arimaha dibadda ee waddanka maraykanka miike pompeyo waxa uu wariyaasha u sheegay in maraykanka uu doonayo in heshiis nabadeed lala galo jamhuuryadda islaamiga ah ee iiraan xildhibaanada labada gole ee baarlamanka soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka galmudug ayaa lagu eedeeyey in ay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka galmudug waxaa isu soo taraya xildhibaanada baarlamanka galmudug ee eedeymaha u jeedinaya xildhibaanada baarlamanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay galmudug waxaa hakad gelay qorshihii la doonayey ee ahaa in la dhiso in odayaashii dhaqanka ee dooran lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamanka galmudug kuwaas oo iyaguna lagu wado in ay doortaan madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono sosocotadibudhaca ku yimid dadaalkaas lagu doonayay dhismaha maamulkaasi ayaa lagu eedeeyey in ugu weyn tahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka galmudug xildhibaan shaacir sheeguw oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka galmudug ayaa sheegay in la sameeyey maamul cusub oo galmudug leedahay ay caqabad ku yihiin xildhibaanada labada aqal ee galmudug ka soo jeeda xildhibaan shaacir sheeguw ayaa qabaa in dowladda soomaaliya ay dadaal iyo juhdiba ku bixinayso dhismaha galmudud balse ay taasi ka dhaqaaqi laadahay xildhibaanada galmudug laga soo doorto sida uu yidhi ugu dambayntii maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa bilaabay qorsho ka dhan ah shirirka siyaasadeed ee mararka qaar lagu qabto deegaanada maamulkaas kuwaas oo ka dhan ah dowladda federaalk soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka koonfur galbeed maxamed abuukar cabdi ayaa sheegay in maamulka uusan marnaba golaan dhuonin in guud ahaan deegaanada koonfur galbeed lagu qabto shirirka siyaasadeed ee ka dhanka aholaafe waxa uu ka wargeliyey dhammaan maamulada degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka koonfur galbeed iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha islamarkaana aanba la ogolaan shirarka ka dhanka ah dowladda federaalk soomaaliya wasiirka ayaa ku hanjabay in khaswadayaal u aqoonsan doonaan cidii qabato shir aan lagu soo wargelin wasaaradda amniga iyo tan gudaha ee maamulka koonfur galbeed go'aankan ayaa imaanaya xili maalamo ka hor ay magaalada baydhabo kulan ku yeesheen odayaal iyo syaasiyiin dowladda ku eedeeyey go'aankii ay ku xiirtay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee si weyn ula dhacsan siyaasadda ee adalka ku maamulaan madaxda dawladda federaalk marka loo eego maamulada jubbaland iyo puntland oo dhaliilsan madaxda dawladda federaalk soomaaliya daawad yaalintaas ayaan kusoo afmeerayna war waxay dalkii daafac caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishon ksb t v intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waaaiaa السلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته